كاليغي بايا بحق عن ايغا مسوان نمن وانين دولك اللي بعد حبرتن كيسا كوچرا مسا حق عن ايغا مسوان نغيرو عباد ايه او بوران بوران دوفار كدن بايسو بحول ورابة قد ليده هذا او كدن بايو او بحول ورابة او قطي كدن بايسو حق عن ايغا مسوان داسد عير عير ايه او اد مودد ان عيال كير ايرا ويلي روحان قران ايه انبوه اللي چوغو اساقو سبين جري وكوا دولا يو قحيو درقلي تاني حتى ما دقائق كرتو منو حسن كرتو تشين قضا اللي علي ايو رنج اللي سوى مريي ولا دبال ديو اللي دتشيو اللي يروا ديارة ار موسلو قويو هبراهو مربو احكو ساسب هبراها جاهلين تاه مربو احكو ساسب العمرتو دي ورابها عنسيسي والله بالله وحن انا قهرتو حن قران ويني مدد بان لدق عالم اينا ميسا وحن لدق عالم اينا ابار كوا دندو مصامي استاديري وره دبال كي دحرقي لورن شري دول كهوستي سو قلار دول قلاح لورن شري دول قلاح مبان لدق عالم اينا دبال اينا لدق عالم اينا رقي توقي تقرقيدان قران اينا تو باحد لأكاية لبدا دي نعب بانكو كحيقا دانكا تقرقين دي بانكا ديران كحيقا دانكا تقا ان قرو وانا بانكا ديران كحيقا رقي توقي كو دحشري إلا قصوك إيي إلاس عانودنا لغا ساريشن إيا طبان دقيقة وليبا أيا وحالا يوري بانكي غوش عادة غلا إيو هالكي مركاسا وحي دنبورا هادين الصفرة وانا العطرين يا مركاسا وحي ودقوتهم ودقو الدوفار ما تطبان لدق عالمنا مسا قو الدوفار واح كتران لدق عالمنا مسا عقلي حمارتو قوضتكو وذا چرتا جماهيرتو دي بابانا الله دوتكو دي بابانا ورياهي وروحاتكو ديكتان وين هو إساسا قوضوا دحقال قلانا يا dinaaye muuse hoochi alam fugu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana wanaagsan meel kasto ka joogtaan dunida dafeed soo dhawaada en saaku xaraba reaction yar inaad in sameeyo warni yoho ma aan kale garan way jamaahirtu ma abor bay la dagaalamayaan misadad dawladdiisa ma abor bay noqotay daasada hadana sameysta jingado la isku soo kakabay سيدة تبان كمي بان ملينا يا إن علابتان لصوب عندي إن وا شاكا داهضي لكن ودي كده بقيني يا وان يابا حرطة إن قلسي ده أما شماهير تا أما ويلش قوني لاس عانوت قدق عالما طاد لما دق عالما يين دولدنا لما دق عالما يين عيدنا لما دق عالما يين مرك رمطة لقا هالله لكن وحي لدق عالما يين أبور كو بلكو قلا هوستيسي iyada dundumooyinka ay waxaas ayuu gala war abuur ka baroon abuurku dundumu dhista dundumadana waa la arkaa tesana saasaba dundumada sadde la iskaga celin kara laakiin bal adigu ma dad dhulka hoostiisa qotay dhulka hoostiisa ku jira ayaanu la dagaalamayni war waxbaa nagu dhacay bal dhulka inoo kala jeex dhulka inoo kala jeex si loola dagaalami kara war dhulka inoo kala jeex dulki waa wax laga siisto bartankiisa dulka laba dhex bartankiisa lagu jiray abuurku dundumadiisu waa muuqataay dulka laba dhex bartankiisa si loola dagaalami kara dad ku jiray wallahi billahi ajaab wadna diiday war maxaa gooja cadahan uun loo dhixirdaa si kale maaha waxaa diiday wadne dulka hoostiisa lagu jiray waxaa la wada qotay godoofaarku ma kii sahlanaa alam bakhoyin baa la qotay oo meesha ka qodan alam bakhoyinkaas lagu jiraa en marka anagu ma waxaanu la dagaalamaynay dad dhowr iyo 30 sano yiri dawlad baan ahayn oo ciidamaan wadana de saa u lalayo oo beerka ku xamaarto oo duula mise yaal baqanayo oo dhulka laba dhex bartankiisa ku jiraan la dagaalamayna war laas aanad bashan 15 sikin lagaga saaray gooch cada godadkeeda marka waxay niyeesteen taliskan italka dareen inaan laga saarina bal wiilkan eega meesha ku jiro noqday caruurta halkaa kala jeexatay ee gododka ku jirta ciidankii ma wuxuu noqday ciyaalka dhulka laba dhex bartankiisa wada jiifa ee qaranow
because we could so sa dibaata ku dhacday ilmaha yar waa ilmaha yar moogta marka waa inuu niyada ku dhistaa oo yiraahdo halkii baa iga caday de halkii waa lama huraan oo lagu celinaya moogta alla maxaa hooyo la balanbali waa ilmo waa baby oo noo dibaatada laga ilaalinayay de idinkaana soo raadsaday ina saas idin ku dhacdo idinkaana soo doontay ee waxaan idin weydiiyey meesha tan ciidankii qaranku dhulka laba dhexbartankiisay galeen waa u jeedaa qaranka keeneen haddaynan saa yeeli lahayn 15 daqiiqa lascaanood lagaga saaray yutinkisow inuu gooj caddo bannaana ay joogi lahaayeen ma joogeen taarihii lascaanood ba 15 daqiiqa lasaa ilaa tukaraqee togi tukaraqeedaan garanayo ilan dadku ma yaqaaniin toga tukaraq maraa waa tugsaa u jeexan ee ciidanka somalilandu uu ku jiray ilaa togaasaa lagaa soo saara ma garata oo weliba waxa xaggaa garowa ka xigana uu bandhagiyo yahay waxa xagga laascaanood ama tukaraqeed ka soo xigaana uu bandhagiyo yahay ana ariga ku raaci jiray togii tukaraqeeda saa u jiidnaaba lagaa soo dhex saara markaasaa laascaanoodna lagaa saari daarihiidii markaasaa tiri war gooj cadda godurwaaye aynu qodanno ilan waad reer ku 15 daqiiqo 15 daqiiqo ku bedelayna helloo taliska nuguleynayo jabka ah naflacaariga naf xashka saaran dhulka laba dhexbartankiisaad ku badbaadi inta kaa hadhayna ay ku badbaadi laakiin waan ismiinayn doonaa ismiinayn doonaa maalin dhowna sidii godadkii goday acmaarada laysugu miinayan isugu keen miinayn doonaa oo markaasaanu ilaahay umaanu dhiidhiyo uraysato waxaan idinku yidhi laydiin soo diray inaan soo samaysan qaar sida dhiidhiyada u gurgurta anigu waxaan idiin sheegay in godadka la idinka sadabageliya laakiin 20-30 sano ilmaada reelo ma god dhulka hoostiisa inaad qodataan iyo waxaad soo baranaysaa inaad jingado isugu soo kaayana naftaan rigi noo soo marsaan bal jingadani la daawada war waxaan diyaarad maahe war waxaan muuse bixiy waadeer waxaan ma injineer amiir baa sameeyey waxaan dee dadka inagu diraysaabe waxaan jaamac siyeed inaga cilmisiyadeena alaye axmed iyo kuyaartii iyo daaroodkii waxaan inaga tuur waabay faruuntay diyaarada ina xaaladaha ku dhacday wilba weyibatan diyaarad maaha weligay diyaaradna ikinaysatana igu horeysay waxay diyaarada furtunbalaanka dhinaca uga eeg warmatiisiyaad baraa warmatii hargeysa taalay baad lasoo degteen denaclaabiyali adar muuse wax noo sheeg wafahm sayad bara allahu naxariista meytu dadka afkooda kama dhammaato shalaytoodan waxay arkayeen wiil dadka caaya jira malaa dhinto ay gabadhi ku farxayso dadka dadka caaya inkoo dhinto uun baa laydin sidanaya rabbi baan ku dhaartee markiina saa ku talagala laydin dayn maayo soomaaliya idinma daynayso bikos idinba caqligiina meedad badan bidinka wada waayey allahu naxariista sayad bara inta kale dhimatayba laakiin adiyada dadka layska daayo iyo cayda iyo fadarada iyo fadeexada ma garateen waxaa la yidhi 26-kii iyadoon la gaadhin ayaad sii dabaal degtay qolkayga bluug baan ka wada dhigtay macaldaahyadu waa ii bluug wax walba waa ii bluug a ujeedaan halkaa kadarka fraawilku igu jira waa bluug xaggan kuwa saaran waa bluug koobkaas adduunyo dhan waa bluug macal sariirtayda waa bluug anigaa bluug calankayga dhiigiga bluug ku qoraya bluugbaciyaadhay waxay noqotay sheekadu waxay noqotay dhulka laba dhexbartankiisa iyo jingada ha laysku soo kabkabto halkaasay dhaafilaadahay nimanka 15 daqiiqo garowna kaaga soo garowga dhageyso tukaraqto geedi weynaa aan garanayna kaaga soo saaray lascaanoodna kaaga saaray ee banaanka gooj cadda kuu saaray iyo tinkisow inaad gelin fadhiyi lahayd gelin maydan fadhideen laakiin meesha godadkaasaa lagu wada jiraa calaamaduna waa caynka dhibaatadu waa intaa cararahan qalbigii jabay dhibreshinku ku dhacay iyagooban aan 20-kiiba gaadhinna allahu naxariista xakanu dhaho garan maayo umasoo naxariisana ilaahay halkaa ninkii ku dhinta xaqdara ku dhinta cadaabtu daaladeeg deg deg u gelaya diintan ku dhaarte ninka guriyuun lahayn ku dhinta iyo daalinimo iyo xaqdaro iyo daduu weerarayay cadaabtu dakhala leeyahay dakhala naar weeyaan kaasi laakiin dee qalbigaad jabisiin cunuga yar guu sasa shoog uu kala hadlaya uu qaylinaya allah alla nafay ninku doonay ku waabaalmi iyo dambi u dharyahayna warkeedaba iska daa mid dumbi dunuub iyo dembi gelaysa oo is-og waxa ay ku socoto xaqdarra inay tahayna warkeedaba iska daa muuse qalbad jabiye qalbidaydin jabiyedii qalbadiinuu jabiye muuse mudeey qalbad jabiye alla muxuu reerkooda qalbada ka jabiye qaraanka qaraanka abay hayeen haddaa qalbadu wada jabantay dhash balalakh war maxaa dadku gaajacadda u dhaafileen godadkaasay ku jireen walaal annagu aboor iyo aboorkaaba dhaamadee
ماذا قلت لك أنت سأنكر الطلاب سنكره ماذا حين يكودن رقم بورها كوسار أنا ماذا حكاتو جنية كوج أمسينة يا نو وحال إذا كان رال لقيال بل إذا ذاتكن يعذول بل لقيال ودني نوادي دين قلت لك صباح ذا وروا إذا السلام يا أنت قال قولك لا أتكاد وأنا إذا كات كان لكن ولي فتضة صعب كويس أنا بس جيتنا سام بس الحركة يسكت علي لكن وقت قاعد يشيك إذن بشيكنا شما هيرتا كل يلا بايدين سلامة.